سقيل ولا علو صوم عليني مدين ولي وسدين laga yaabee in beesha Biimaal ay hormood u ahayd kifaaxii looga soo horjeeday gumeystihii qabsaday koonfurta Soomaaliya hayay Sheikh Xusuusno beesha Wacdaan waxa iyaduna kaalin weyn ku lahayd halgankaas axdigii Shalanbood oo lagu unkay heshiiskii lagu gaaray in gumeysiga laga hortago waxa beesha Wacdaan uga jiray Sheikh Abikar Ahmed wacdarihii ay ka dhigeen iyo sida ay uga dhabeeyeen dagaalka lagula jiray gumeystihiina waa la ogaa taariikhdii geesiyaashii Soomaaliyeed ee goobta loo yaqaan lafta Talyaani ama la foole ku laayay 14-kii saraakiil sarsare ah oo Talyaani ah hoggaamiyana u ahaa Antonio Seggi qunsulkii Talyaaniga u fadhiyay Cadan iyo Sansibar ahaana sahamiye weyn oo hirgalay howlgalkii isbalaarinta Talyaaniga ee Afrika inta kale waxay isugu jireen 11 badmareena ah iyo taliyihii markabka Estafeta ninka lagu magacaabi jiray Fernando Maffei guushaas taariikhiga ah oo ay soo hoyeen beesha Wacdaan ee ka dhashay La Foole dhimashadii Talyaaniga ka soo gaartay waxaa qoraaga buugga Italian Colonialism of Southern Somalia Robert Elhes uu ku tilmaamay jabkii iyo guuldaradii ugu weynaa ee gumeysiga Talyaaniga ka soo gaara qaaradda Afrika kadib dagaalkii awdo ee Talyaanigu ku jabay Ethiopia nasiib daro beesha Wacdaan lama xusin lagumana weyneen doorkeedaas shariifka ee ku aadan kaalintii ay ku lahayd jihaadkii lagula jiray isticmaarka sida Biimaalka ayuu Maxamed Siyaad Bare si cad u xaqiray doorkooda iyo in uu maamuuso halyeeyadooda taas beddelkeeda wuxuu aad u bunbuuniyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo sooyaalkiisa si kastaba beesha Wacdaan waxaa bari hore dhulka shabeellada hoose ku soo dhaweeyey saldanadii beesha Galadi ee dhulkaas ka talin jirtay iyaga oo ka soo dagaagay gobolada dhexe kadib dagaal dhex maray iyaga iyo beesha Abgal Wacdaanku waxa ay degaan xamar labada shabeelle iyo gobolo koonfurta dalka waana dadka asalka ku ah Abgooye si la mid ah Galadiga iyo Murusadaha oo sida Wacdaan waqti hore uga soo dagaagay gobolada dhexe kadibna beesha Galadi ay dhul ka siiyeen Abgooye Wacdaan Cusmaan waxa ay wada dhasheen Abgaal, Ujeejeen, Moobileen iyo Helebi haddii geesinimadu tahay sida dalkan xurriyadiisa iyo sharafkiisa loogu dagaalamay beelaha ku nool shabeellada hoose ee Galadi, Shiiqaal, Wacdaan, Hintire iyo Biimaal waxa ay soo galaan safka hore halka kuwo badan oo afku xuglayaal ahina ay kaliya ku caanbaxeen dagaaladii ay la galeen beelaha kale iyo boobkii iyo bililiqadii ay ugu xoog sheegteen kuwii ay qoriga ama magaca qaranka ugu amar ku taagleeyeen haddaba waa markaade wax nooga sheeg walaalaha Wacdaan ma ku leedahay saaxiibo noogu yar aan isbarane muuqaalkana u baahi si ay kula daawadaan Sartanaga dhexiya kala sarmi